qof ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha xilka ka sii degaya dalka Mareykanka Donald Trump oo gudaha u galay xarunta baarlamaanka Mareykanka ayaa ku fadhiistay kursiga shirgudoonka isaga oo ku qaylinaya hadallo uu ku muujinayo in aan lagaga guuleysan doorashada madaxweyne Donald Trump. Tani waxay ahayd maalin ceeb iyo fadeexad ku ah amniga dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dalka Mareykanka. waana maalintii Arbacada ee shalay oo ay dalkaasi ka dhaceen qulqulatooyin hareeyay caasimadda Washington kuwaasi oo sababay dhimashada 4 qof oo rayid ah. Madaxweyne Trump ayaa aakhirkii aqbalay in uu xilka wareejinayo laakiinse ku doodaya in aan lagaga guuleysan doorashada. Waqtiga xil wareejinta waxa ka hadhsan wax ka yar 2 usbuuc. hase yeeshee xildhibaanada xisbiga dimuqraadiga ayaa dalbanaya in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Trump kadib markii taageerayaashiisu ay Arbacadii weerar ku qaadeen xarunta US Capitol ee saldhigga u ah golaha wakiilada waddankaasi. mudanayaasha dimuqraadigu waxa ay warqad u direen madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyaga oo ku booriyey in uu qaado tallaabo ku wajahan sidii xilka looga qaadi lahaa Donald Trump maadaama sida ay sheegeen ama ay ku doodayaan madaxweynuhu uu carqaladeeyay hannaanka dimuqraadiyadda Mareykanka. ma sahlana in si fudud xilka looga qaado madaxweyne, waxaanay u baahan tahay dariiq sharci iyo in loo babacdhigo difaaciisa. sidaasi awgeed waxaa hadda laga wada hadlayaa adeegsiga isbeddelkii 25aad ee lagu sameeyey dastuurka Mareykanka kaasi oo oggolaanaya in awoodda laga qaado madaxweynaha laguna wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka si ku meel gaadh ah ama si buuxdaba. wax ka beddelka dastuurka Mareykanka ee 25aad ayaa fasaxaya in madaxweyne ku-xigeenku uu noqdo kusimaha madaxweynaha marka madaxweynuhu uu sii wadi kari waayo xilka iyo waajibaadkiisa sababo lagu tusaaleyn karo haddii qofka madaxweynaha ah ay soo wajahaan xanuuno dhinaca dhimirka ah. qodobkan dastuurka ee xoogga la saari doono ayaa dhigaya in madaxweyne ku-xigeenka iyo inta badan golaha wasiiradu ay isku raacaan in madaxweynuhu aanu sii gudan karin waajibaadkiisa. madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu waxa ay markaasi u baahan yihiin in ay warqado u diraan afhayeenada Koongareeska iyo Sineedka. haddii codsiyadooda la ansixiyana wuxuu Mike Pence si rasmi ah u noqonaya madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee dalka Mareykanka muddada 12 maalmood ah ee ka harsan maalinta xil wareejinta. madaxweynaha qudhiisu wuxuu haystaa fursad uu ku qoran karo jawaab uu ka bixinayo arrintaasi. haddii uu dood ka qabana waxa ay arrintu tegaysaa in ay go'aan soo saaraan golaha wakiilada ee Koongareesku. haddii ay Koongareeska iyo Sineedku cod u qaadayaan soo saarista go'aanna waxa ay u baahan tahay inay helaan 3 meelood oo 2 meelood oo ka mid ah wadarta guud ee labadaasi gole. si kastaba ha ahaatee dhacdooyinkii ka dhacay dalka Mareykanka tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii dhacday bishii la soo dhaafay ayaa waxa ay si weyn u qaawiyeen guud ahaanba siyaasadda Mareykanka. hogaamiyaal badan oo caalamka ah ayaa cambaareeyey dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhacay 48 saacadood ee la soo dhaafay khaasatan maalintii Arbacada kuwaasi oo lagu tilmaamay kuwa madmadow gelinaya hannaanka dowladnimo dimuqraadiyadda iyo weliba daahfurnaanta doorashooyinka dalkaasi. qaar ka mid ah hogaamiyaasha waddamada aanay isku wanaagsanayn Mareykanka ayaa iyaguna dhankooda ku wiirsaday waxa ka dhacaya Washington.